qoyska kooban 5 caruur ah oo hooyadood iyo aabahood ba ay ku dhinteen qarxii 14-kan bishan ka dhacay isgoyska soo bixi ee magaalada Muqdisho ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in ay caawiyaan. Cali Axmed Shiiq ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya. 5 sano ka hor aabahood Cabdiraxmaan Axmed waxa ay ku waayeen qarax ka dhacay xarunta maxkamadda sare ee dalka. Dhowr toddobaad ka horna musiibadii ka dhacday Soobe ayay ku waayeen hooyadood Sacdiye Axmed Qeyre iyo walaashood Ugaaso kuwaas oo gacanta ku hayay Axmed, Xafso, Makaa'il iyo Rayaan. Dhammaantood waa walaalo isla dhashay. Hadda waxa ay joogaan iskuulka ay dhigtaan kaasoo lagu magacaabo Muqdisho iskuul. Axmed Cabdiraxmaan iyo Xafso Cabdiraxmaan waxa ay dhigtaan fasalka saddexaad ee iskuulka hoose. Maxamed Xasan Cali waa macallinka Qur'aanka Kariimka ah ee Xafsa iyo Axmed oo dhigta fasalka saddexaad. Balse Rayaan oo ugu yar caruurta ayaa dhigata qaybta xifdinta Qur'aanka Kariimka halka Makaa'il ugu weynna uu dhigto fasalka lixaad. Iskuulkan lacagta lagu dhigto waa mid aad u sarreysa, waxaana ka bixin jiray hooyadood taas oo shaqayn jirtay dhimashadii aabahood kadib. Intaas kadib waxaan raacay caruurta si aan u soo arko hooyga ay degan yihiin. Waxaa la joogaa xilligii qadada, qorraxduna aad ayay u kulushahay. Keliya waxaa la siiyay galaas galaas biyo ah oo markaas uun la qasay. Guriga waxaa jooga oo aan ugu imid habaryartood iyo ayeeyadood. Xaaladuna aad ayay u adag tahay, dabku waa uu shidan yahay laakiin wax saaran ma leh. Waxaa ii muuqda oo keliya bac qafiif uu ku jiro wax yar oo bariis ceeriin ah iyo dhowr xabo oo yaanyo ah. Caasho Axmed Qeyre waa habaryarta caruurtan agoonta iyo rajada ah. Iskuulka kadib hadda waxaan joogaa guriga ee magaalada Muqdisho ka deyihiin caruurtii agoonta ahaa rajadana ahaa aabahood iyo hooyood buu ku waayey qaraxyadii ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Waa ilmo da'yar sidaad arkaysaanba. Waxaan la joogaa ilmaha habaryartood oo hadda guriga la joogta Caasho Axmed Qeyre oo la dhalatay Allaah u naxariistay Sacdiyo Axmed Qeyre. Maamo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrimahan wallaahi waa saa arkaysid, ilmahan awoodna agoon bay ahaayeen, haddaan habaray noqdeen. Marka waa wax ilaahay qoran, hadda anagu ma diidi karno walaashay Sacdiye Axmed Qeyre iyo gabadheeda Ugaaso Cabdi Xasan qarixii Soobay ku dhinteen. Ilmahan iyo waalidkii iyada dhalayba nolosheeda iyada ku tiirsanahay. Hadda waxaan leenay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyo guriga dadka lagu hayay kamid ahayd hooyo, iyadana waa qof waayeer oo sariir saaran saa aragto, aabana isagoo indhalo kasii dhiigtay wuxuu joogaa gobolladu jooga, noloshiisana iyada ku tiirsanay. Waxdhanba gacanta gobolladu jira meeshiisa yacaniisa ugu diri jirtay dadka familkeena magaalada iyada ka joogta, aniga iyo iyadanbaa ka joognay. Wax dhaqdhaqaaqa jira hadda magaalada shaqo ka raadin jirana wiil iyo aniga iyada ka joognay, laakiin dhaqdhaqaaqa dilira iyada noogu roonayd oo waalidka iyo ilmaha oo dhan dhaqaaqa jirtay. Aniga xaafad kale degan kusoo wareegay, ilmahayga hadda dad baan kusoo ergay, wiil kale oo yar ila dhashay iyo dad kale ayaan kusoo ergay. Marka adiga saddexdaas qof waa familkeena camal ka joognay, iyada meesha hooyo aabo nooga ahayd, iyadana anaga magaalada iyadan soo gelisay, haddana nuguna soo korisay, haddartaana waalidka iyo ilmiheeda ku tiirsanahay. Waxaan ku codsanaynaa intii mas-uuliyiin oo shahaado dhiiggeena ka naxaysay dhibkeena ilmaha sariirada agoontana rajadana waxay awoodaan karaankooda ilaahay iyagana inuu ajar ka siiyo, annagana noogu barakeeyo, noogu kaalmeeyo, inay waxay awoodaan ugu kaalmeeyaan. Allaah u naxariistee caruurtan hooyadood iyo walaashood. Waxa ay meel shidaalka iyo caanaha lagu iibiyo ku lahaayeen isgoyska Soobe oo 14-ka bishii Oktoobar ay ka dhacday musiibo aad u weyn, halkaas ayayna ku dhinteen. Waxaa hubanti ah in hadda ay u baahan yihiin caruurtan garab istaag dhan kasta ah si ay waxbarashadooda u sii wataan una helaan nolol aad u wanaagsan. Cali Axmed Shiiq, Qurbaanta Qaranka, Muqdisho.